agaasimaha arrimaha bulshada wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada marwo Filsan Xuseen Khaliif ayaa xarunta wasaaradda ku qaabishay qaar ka mid ah arruurta darbi jiifta ee caasimadda Hargeysa. Qaar oo hadlay arruurta darbi jiifta ayaa wasaaradda ka codsanayay sidii kaasina daryeel iyo waxtar ay wasaaraddu u gaarsiin lahayd arruurta darbi jiifta. Madaxweynaha iyo xukuumadda Soomaaliland waxaan ka codsanayna in aad iyo aad innala siiyo ayaan doonaynaa, aad iyo aad nolo daryeelo ayaan doonaynaa annagu. Murwa Filsan Xuseen Khaliif ayaa sheegtay in wasaaraddu ay qorshe u samaysay arruurta darbi jiifta, isla markaasina waxa ay maanta quraac ugu qaybisay xarunta wasaaradda arrimaha bulshada iyada oo ballan qaaday in 300 oo ka mid ah carruurtaasi la ciidsiin doono. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa waxaa lagu jiraa maalmihii barakaysnaa, maalmihii khayrka badnaa ee uu ku jiray habeenkii khayrka badnaa ee Laylatul Qadrigu. Saad la socotaan halka waxaad ku soo dhaafteen caruur. Caruurtaasi waxay soo booqdeen wasaaradda iyagoo doonayay in loo iibiyo dharkii ciidda. Waxay rabeen dharkii ciiddana loo iibiyo. Kolleybana wasaaraddu way ugu talagashay inay caruuraha iibsiiso. Imigaba waxaanu gacanta ku haynaa caruur fara badan oo aanu ku hayno xeradaasi. Imiga caruurtan qaar badan oo ka mid waa kuwii soo dhacay ee soo daatay oo xarunta ay ka soo baxsadeen. Marka haddana iyagoo halkooga jooga inay caruurta kale ee hooyada iyo aabaha leh ama ay hooyada iyo aabuhuba ay gacantooda ku hayaan, waayo kuwan waxa ku jira kuwa hooyo iyo aabo leh oo reer hebel loo garanayo, laakiin ubadkoogi dayacay kuwa dibadda jooga mise kuwa gudaha jooga. Maalmahan batrikoo baa lagu waday, laakiin weli exactly dhaatadii saxda ahayd may soo bixin. Marka caruurtan waanu ugu talagalnay kulli inaan iisiino, waanu u sheegnay waxaanu dhawaan idin iisiinaynaa. Kulli subaxda hore ama meelaha 11:11 arrimo khayr iyo fara badan bay kulli wasaaraddu qabataa. Waxaanu siinaa ruudi iyo kaluun ayaanu caruurta aan qaangaadhka ahayn under age-ka ama dadka dhimirka ah ee maskaxda ka buka ayaa waxaanu siinaa waxay cunaan oo ay quutaan, maadaama hudheeladii laga xidhay. Taasay nagu hogaaminayaan wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud. Subax walbana waa la baxsaday, imika arkaysay ruudidan iyo kaluunkan 11:00 subaxnimo imika waa la bixi lahaa, waa la qaadi lahaa. Marka waa nagan imika iyagu halkan nagu soo booqday inaanu siinay caruurta andrejka. Caruurta habeen dambe halkan waxaa lagu qaban doonaa 300 oo dad aan haysan afurkii ayaa 4 iyo 10 lagu siin doonaa. Caruurtan dharkoogiiyida waa la siin doonaa. La yaabaa oo ma odhan karo way helaan every morning caruurtani oo meel ugu hagaaga male, waa caruurtaa socota dee darbi jiifka meeshay doonaa seexanaya. Laakiin annagu intii karaanka iyaga ahayd waanu qabanaa. Caruurtanna kuwaan xarunta ku haynaba waanu ciidsiinay, kuwana iyagoo dee xooga jooga waa lagu ciidsiinayay oo waanu rabnay in lagaga farxiyo. Shalay way noo yimaadeen, aniga ayaa la kulmay inay kuu sheegeen mafale, waanu ballan qaaday. Waxaan kuuri waa laydin iidsiinayaa caruuraha kalena la farxaysaa, waanaad insha allah iidi doontaan. Marka kolley waa loogu jiray qorshahooga. Maxamed Xuseen, Jaamac Star TV, Hargeysa.